haddiiba ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida kala duwan ee ciidda ka badan wadakee ka guursan lahayd dee inaad Israa'iiliyad marka sababta maxay Israa'iiliyada jaajas waxay ku dhahaysaa haddiiba aad jeclaato inaad guursato haddiiba ay dhacdaba gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida kala duwan wadakee baad ka guursan lahayd waxaan ka guursan lahaa gobolka ay Beligwedli haddii ay dhacdo wadamada dunida kala duwan keebad jeclaan inaad ka guursato wallaahi kullay waxaan ka guursan lahaa Suuriya ka soo dooran lahaa ya wax yar yar oo cadcado carruur yar oo cadcado software ya really kulan wanaagsan akhyaarta asxaabta ku xidhan channelka Sakariya Jakarta waxaan ku leenahay channelkan haddaad ku cusub tahay marka koobaad like saar subscribe na dheh gambaleelkana ku dhufo siina share garee dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco saad aragtaan xarunta gobolka Togdheer waxaan weydiinaynaa su'aal tijaabo ah oo tajribo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah su'aashaasi waxay tahay haddiiba ay dhacdo yaad ka guursan lahayd marka ummadda Soomaaliyeed laga yimaado jawaabo idin la yaab gelin doona ayaa soo bixi doona se maxaa uu noqday dareenka dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco Axmed Abakar oo kamid ah dadweynaha magaalada Burco su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha weydiinay su'aashaas waxa ku dhahaysa haddiiba ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida kala duwan wadakee baad ka guursan anagu dee ma wadamada dhan Soomaaliya caalamka dee waxaan ka guursan lahaa xabad Yamaniyada oo junior oo waxaan ku guur hadaad liqdo aan halka dhunta ka sii xageynayndii oo dee bahalkana jibisa ma garanaysa oo aanad ku dhibtoonayno ma garanaysa hay'adda suxul fi balad fi Liibiya dee noocaas aan ku door laa dad badan baa fahmin bahalkana jibisa tolo maxaad uga jeedaa bahalkana jibisa dee waan iska garanaa waa luqadeeni dambe ma garanaysa hay'adda fambrojka aad u daawata dee fambrojka aad ugu horeysa oo dee ma garanaysa hay'adda hawlaheeda gaar ahaan aan wada fariisano ayad uga jeedaa ma garanaysa halkan dheegadii war mid dibka dun baa mar xaasil uga aadi aan dhuumo direct ka soo toosin dee ma garanaysa dhulka dee qawowe bahalkuna sida wacan dee sida cawsku inoogu baxa maar ayuu ga baxaa baa la yiri meesho marka kuwaasani anigu ku doorbidi lahaa dee aan meel la ka qabanin halka agtaada ku fadhidade Cabdisimed su'aashan ku weydiinaa waxay tahay oo su'aal dadweynaha reer Burco weydiinayna haddiiba ay dhacdo wadamada dunida kala duwan inaad gabadh ka guursato oo aan Soomaaliyeed ahayn wadakee jeclaan inaad ka guursato aan Soomaali ahayn haddii ay dhacdo the British san guursan lahaa UK u dhalatay haddaad caddaan ka guursanayso landheera ka guursadii marka haddee waa landheera Ingiriisku Ingiriis baan ka guursan lahaa kowdii British baan ka guursan kowdii waa muslimiin lahaa ashhadu an qaban lahaa marka tolo farqiga u dhaxeeya dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Ingiriisku muxuu yahay haya waxa horta dumarka Soomaalida horta wacan kowdii laakiin marka waxaad weydiisay haddii ajnabi aad ka guursan lahayd ajnabiga Ingiriisan doorko aan ka guursan lahaa Tafar Ali wala Xamse Farax Ali su'aal baan ku weydiinaynaa waxa ku dhahaysa su'aashu haddiiba ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaali ahayn ama ummadda Soomaaliya aan ka soo jeedin oo wadamada kala dunida ka soo jeeda wadakee jeclaan inaad ka guursato Lubnaaniyad baan guursanaa Lubnaaniyad guursan lahayd wadanka Lubnaan ee Carabta marka sababta maxay tahay talo adduunka quruxda ku jira dhowr jeer bay qadan marka inta abla aad quruxda Lubnaan ka soo jeeda salaad markaa Lubnaaniyad guursan lahaa saa carruur qodobsan dhalo marka waxaad adigu door bideen inaad carruur qurux badan dhasho dabcan marka farqiga dumarka Soomaalida iyo dumarka Lubnaan u dhaxeeya maxay dee waxa ku dhaxeeya waxa ka qurux badan yihiin ninta birta aad ugu qurux badan yihiin waa hablo dheer oo qurux badan qalajooyina weeyaan ma fahanti salaad marka waan carruur qurux dhala hablo Soomaalida waa garta lagu qurux badan yihiin salaad waxa ka doortay waxaan filayaa inaad guursan oo wali dhalinyaro aad tahay haddiiba jecelahay imika inaad guursato wadakee ka guursan lahayd waddanka Lubnaan ma ka guursan lahaa Soomaali ma guursadeen ba haddii soo raacdo Mexican guursan lahaa hablo Mexicaniyada oo sababtu maxay tahay markaa simple ayuuna aad qurux badan yahay magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdilaahi Jaamac Ali waxaan ku magac dheeray Sheekh Albeledka dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Albeled su'aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha reer Burco weydiinaynaa su'aashaasi waxay ku dhahaysaa haddiiba ay dhacdo waa haddii ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida kala duwan wadakee jeclaan inaad ka guursato wallahi horta waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah aad iyo aad baan jecelahay in su'aashaada weydiiso horta aniga wadankeena imka gudihiisa nin barkad aslimeed la yiraahdo gabar Jamaican qabaan inantaas waxaan ku uri waa anu guursan lahaa Mexican in adeer Mexican ma guursan lahaa waliba Maria Clara gabadhii loo jiray Maria Clara
maari kalaana gursan lahaa aad iyo aad maari kalaana gursan lahaa wadad aad u shidan wadad waxaan ku wari dee midabkoodu inaad aragti muujiyay waxa weeye waa iska dhal hindi iyo dadkii hore carabta ahaan jiray Lubnaan intaba iska dhalay marka Mexican jecelahay inaad waliba New Mexico diga disaaman jecelahay dad caasimada laftigeeda marka wadankaas aad u jecelahay sida barkhadba u qaba gabadha Jamaicanka ayna gabadha Mexicanka gursay saaxiibka Secret Jakarta way su'aal ma ku weydiina hore ma u gursatay ها صاحب waxaan qabaa ma sha Allah xaas baan leeyay ya afar caruura ma sha Allah waxaanan deganahay xaafada Hoodan Qaylo ee degmada Sheekh Bashir Farax Umar marka alxamdulillah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaaskayga iyo caruurtayda waan soo dhaweynaya halkan oo ka salaam marwadeeda Xamdi Saciid Farax waan leeyahay xawti insha Allah cimri dheer iyo xafad qaban ku rajaynaya laakiin la alla diin istoo hadii la alla ay dhacdo magarasa intii aan magarasa ay ogolaatiin gabadh kale jimi Soomaaliyeed horta ma gursadeen baan Allah u sheegay imikaba waxaan gursanay gabadha Mexicaanka aan gabadha labaad ka dhigay ma haba xitaa gabadha ku ximinayso xin kaba taqaan xitaa ma waa gabadh Mexicaana noloshii oo ma dhaqankiina la fahmaysa marka inaad ogolaataan jecel gabadha Mexicaanka inay gursado maxamed abukar abdiraxmaan maxamed abukar su'aal baan ku weydiinaynaa aanu dadweynaha magaalada Burco weydiino ku dhahaysa hadii ay dhacdo inaad gabadh gursato aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida kala duwan wadakee jecelahay inaad gabadh ka gursato wallahi kulli wadamada way adagtay laakiin gabadh Soomaaliyeed waxaan filayaa gabadh qurux iyo qaayo iyo sharaf u gaadhaysay iyo milgeyn aan jirin laakiin hadii ay dhacdo Allah hadii ay dhici lahayd waxaan oran lahayn wadamada khaliijka carabta siiba imaaraadka marka sababta imaaraadka ku dooratay maxay tahay waxaan filayaa waxay noqonaysaa sababtu waa dad aynu isku dhaqan iyo diinnahay waana halkii aan oran karna khaliijka carabtu waa halkii aynu inooga timid diinteena suubana islaamku sababtaan ku dooranaya waa midda aad baad mahadsantahay way walaal mahadsan maxamed Umar Baawal su'aashaas waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo inaad gursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida faraha badan leh wadakee jeclaan lahayd inaad ka gursato tii horta waxaan ka gursan lahaa hindi wadanka Hindiya marka sababtu maxay tahay tii waa dumarkii ugu quruxda badnaa dadka adduunka jooga ugu qurux badan gartay marka iyaga ku baqtiin lahaa mid hindiyada ku baqtiin lahaa islaawi marka farqiga u dhaxeeya dumarka Soomaalida iyo dumarka Hindiga muxuu tii horta markii hore aad la soo doontay gabadha gursan lahayd Soomaalida aad helin oo garaas aad oo la joogaan kuwa Soomaalida ma dhaafnay ma dhacay sabab ma leeyahay Soomaali weeyee way ka buuxaan meel walba kuwa la joogaan lix ku neex noolahay laakiin hadii ay noqoto inay yaan noqdaan ayaga la waayo kuwaas uma diyaarigu jeclaan lahayo aniga hubbiga iska yiyo garaasa way romantic wax garanayay jacaylka wax ka yaqaan dumarka Soomaalidu marka loo eego dumarka Hindiya la jecel yahay tawa ka muuqanaysa waxaan ka weyn ka soo faxay la jacayl ka soo faxay Abdul Qaadir wal Abdul Qaadir su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha reer Burco weydiinayna su'aashaasi waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn waa hadii wadamada dunida kala duwan wadakee jeclaan lahayd inaad ka gursato kulay Soomaaliya wadamada kala dunida ma jeclaatay ma jeclaaday marka sababtu maxay tahay ciideedii dhulkayga ku kalsoonay waka gartay marka ma gursatay gartay train talag mid marka dumarka Soomaaliyeed maxaad ku sifeyn lahayd waa gabdho wanaagsan oo kula dhaqan oo kula diin oo gabadh Soomaaliyeed oo dhinaca kaaga tagaysa gabadha ajnabi xagee ku geenaysa kala tagaysa baciyalki kala tagaysa way aad dood maasatay عود بليان wal abdi awd su'aashan ku weydiinaa waxay tahay ku soo dhawow Secret Jakarta channel su'aashan ku weydiinaa waxay tahay hadiiba ay dhacdo wadamada dunida kala duwan ee aan Soomaalida ahayn wadakee jeclaan lahayd inaad ka gursato Suuriyan kan jeclaan lahaa sababtu maxay tahay marka dee adiga arko Burcan la digan yihiin carruur yar qurux badan sanayso ma sha Allah wi baade ay bay dhalaantay carruur yar qurux badan bay dhawaan dee sababta darteeda ku dooranaya marka dumarka Suuriyaanka magaalada Burco maadaama aad ku aragtay farqiga u dhaxeeya dumarka Soomaalida maxaa dhig kala tiro weey horta dumarka Soomaalida ay ku dirnay jacayl badan ma kala sheekaysta hablaha yar Burco ma garateen dee haddana adiga yiri su'aasha weydiiyo haddaan Soomaalida iska dayn lahaayoo taasi ama igu tuftay ama anigu ka tagay waxaan ku dooran lahaa carruur yar qurux badan oo dee bay dhalayaan ma garata waa dadka adduunka ugu qurux badan Hindidan iyo waxaan sheegaysaa ma qurux badna Suuriyaanka adduunka ugu qurux badan saasan ku doortaan walaal aad maasta ana Jaamac Maxamed baa la dhaxay walaal ayaan le su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha reer Burco weydiinaynay su'aashaas waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo
inaad guursato gabadh aan Soomaaliyad ahayn wadamada dunida kala duwan wadankee jeclaan lahayd inaad ka guursato horta ilaahay bayna ma dhaafiyo hablaha Soomaalida ay qurxaa badan haddii laakiin ay dhacdo waxa sameyn lahayn horta mid muslim aan dooran la ilaahay garanayso xijaab xiran demeeshii doonto markaa ilaahay waa garanay meeshii joogto laakiin muslimnu ma dhaafeen muslim way wadamada islaamku way fara badan yihiin carab cajib cid walba way leeyihiin wadamada islaamka muslimiinta keebad jeclaan lahayd marka anigu wadamada islaamka hindiya jeclaan lahaa carabta xaggeeda ma aadi sababtu maxay tahay marka hindiya dee hablaha hindiyaanku waa hablaha Soomaalida kale qurxa badan yihiin marka quruxda ku raaci lahaa Salabaan Xuseen baa la yiraahdaa Salabaan Xuseen oo su'aashan ku weydiina waxay tahay aan dadweynaha reer Burca weydiinayna hadiiba ay dhacdo wadamada dunida kala duwan inaad gabadh ka guursato oo aan Soomaaliyad ahayn wadka jeclaan inaad ka guursato horta marka ugu horeysa carab horta wax dhaama ma jiraan sababtoo ah waynu ka soo jeednaa garan maayo dee horta meel kale oo anigu aan ku doorto haddii se la doonayo waddan kale oo lagu beddesho gabadh caddaan oo anigu aan muslimiyo ingiriis weeye soomaad garan laakiin kuma beddesheen gabadh caraba gabadh aan ahayn waa sidaa weeye dumarka Soomaaliyeed maxaad ku sifayn lahayd marka waxaan ku sifayn lahaa dumarka ugu wanaagsan weeye sababtoo ah markay xarigadeeda iyo asturnaanteeda iyo wixeedaba la isugu dhammaystiro dee waa okay hawsheeda oo dhan foomkeedu markay halkaa taagan tahay quruxdeedu waa hay weeye wakaa waa salaamantihiin Saacad Burqaan ayaanu ku qabanay wado kamid ah magaalada Burco horta ku soo dhaw Secretary Carton waan ku dhawahay walaalaad iyo aad baan ugu dhawahay Saacad waxaan ku weydiinay su'aal kamid ah su'aalaha dadweynaha reer Burco aan weydiinay su'aashaas waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyad ahayn wadamada dunida kala duwan ciida ka badan wadakee ka guursan lahayd ma dunida oo dhan oo dhammaystiran oo dhigeeda wadata dee inaad Israa'iiliyad markaas sababtu maxay Israa'iil Israa'iiliyada dee sababtu waxa weeye iyagu baa Soomaalida iyaga ugu soo dhow ma garat iyagu baan isfahmaynaa marka farqiga u dhaxay dumarka Soomaalida iyo dumarka Israa'iil maxay ma dumarka Israa'iil wax farqiga u dhaxeeya ma jiraan luqadda iyo haragacada u dhaxeeya way isfahmaynaa markiiba marka dhanka isfahanka ay ku doorato ismaashan aniidu su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha reer Burco weydiinayna su'aashaas waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyad ahayn waa hadii ay dhacdo wadamada dunida kala duwan keeba jeclaan inaad ka guursato wallaahi kullay waxaan ka guursan lahaa Suuriya Suuriyaad ka guursan lahayd wadanka Suuriya carabta marka sababtu maxay tahay wallaahi kullay sida la sheego way iska barakaysan yihiin marka seebay u barakaysan barakada way badan tahay kullay haddii barakada la eego kullay ammaanta xagga dadku marka la ammaanayo qowmiyadaha ama wadamada dumarkooda Lubnaan iyo Suuriya iyo ayaa laga ammaanaa dhinac kalena way jirtaayo waa wadan islaama marka Suuriyan isla oran lahaadee in kastaan helayba malaadee oo mid burcad joogtaa iyo soo dhoodhoolaynayso haddana halkaas uun baan isleeyahay haddaan keema door bid lahayd hablaha Soomaaliyeed iyo hablaha Suuriyaanka ee aje Soomaaliya war Soomaaliya way dirdirantahay wariya kulley wallahi Suuriyaankaas dooran lahaa wax yar yaroo cadcadoo carruur yaroo cadcadoo software adiga macal casaanaya aniga iga mid maarag ayaa cadaanaya ma fahanti marka wallahi Suuriyaanka dooran lahaa Abu Qaasim Ahmed Ali Abu Qaasim walaal su'aal baan ku weydiinaa aanu dadweynaha reer Burco dhex marinay su'aashaas waxay ku dhahaysaa hadiiba aad jeclaato inaad guursato gabadh aan Soomaaliyad ahayn wadankee jeclaan lahayd inaad ka guursato waxaan ka guursan lahaa wadan islaam waxaan ka guursanay lahaa dalka la yiraahdo Turkiga wadanka Turkiga marka sababtu maxay tahay abwan waxay tahay waa wadan u xishmaysan dhammaan caalamka islaamka oo dhan iyo diinta islaamka oo dhan oo aqoonta iyo nidaam sax ah haya marka waxa haga Uganda ma oo dhimbiilashadii dhabti kama leexda dhiirada nin gaala dhammaan ka caageen haliyay Falastiin u dhiidhiye alla orda gaadhankiisa jir dharaaraha soo iftiime yuhuudi mataan dhursuganaa dhulkaagan adaa ilaashada allow adada xanuun kale iyo dhurwaaga cunaya Falastiin adaan dhibta kuwa wakiishaday allow dhariya qaadada allah dhaarhada madaxa kaga jiid yuhuudi mataan dhursuganaa dhulkaaga adaa ilaashada waa gabay qirale abwan ma jeclaan lahayd inaad mar Turkiga tagto insha Allah bismillaahi kariim warjeynaya inaan tago Turkiga oo wadan aad u xishmaysan weeyaan oo qiimo leh weey oo geesiyaal weeyaan
marka ilaahayna garabkooda ha jiro calankooda weligaa sii nuuro abad maasatay abaan bashir maxamed cusmaan awliyana wala igu naanaysaa awliyo su'aal baan ku weydiinaa walaal dadweynaha reer Burcaan weydiinay su'aashaas waxay ku dhahaysaa hadiiba aad jeclaato inaad guursato waa hadiiba ay dhacdaba gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada dunida kala duwan wadankee baad ka guursan lahayn waxaan ka guursan lahaa gobolka Beligwedli gobolka Beligwedli aad ku guursan lahayd sabab yaa de waa rag adag baa degay arab arab yaa albabada adag way aad maasatay magacaygu Sakariyo Sakariyo su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha reer Burcaan weydiinay su'aashaasi waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo waa hadii ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadankee jeclaan lahayd wadamada dunida kala duwan inaad ka guursato Hindiya marka sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay Hindiya dumarkoodu dumarka adduunka way ka qurux badan yihiin way ka dhudhuweyn way ka nolosha jacaylka wax ka yaqaanaan iyo de nolosha fiican ee magarasa Soomaalida qalafsan baan ahaynde iyo Afrikaanka kaleba marka Hindiya saasan ku darto marka bal maxay tahay farqiga u dhaxeeya dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Hindiga dumarka Soomaaliyeed dumarka Hindiga waxa u dhaxeeya waa jiljileec iyo dabeecad wanaagsan ay dumarka Hindigu leeyihiin kuwa Soomaaliduna waa feer yalaade qalafsanaande يا دي مركا ساسن قدرت magacayga Sakariyo Jaac Yuusuf Sakariyo Jaac Yuusuf ku soo dhawow channelka Sakariyo Jakarta waan ku soo dhawaanaa channelka Sakariyo Jakarta waan ku soo dhawnahay su'aal baan ku weydiinayaa maanta aan dadweynaha reer Burcaan weydiinay su'aashaasi waxay ku dhahaysaa hadiiba ay dhacdo waa hadii ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyeed ahayn wadamada kale dibadda kala duwan gaar iyo islaam bale wadamada jeclaan lahayd inaad ka guursato anigu waxaan ka jeclaa inaan ka guursado Germany sababtu waxay tahay waa rag dadkooda indhahooda buluug yihiin qurux badan yihiin rag dhaadheer ma sha Allah dadkaasaan hablaha cadaanka joofka iyo horadda leh ayaan guursan leh ma garatay marka ma sha Allah marka qof kasta hamyigiisu halku gaari la ayuu ku tala jira anigu Germany-kaasaan jeclaa way hormu guursatay oraha ma sha Allah waan guursaday aad tii labaadna waan rajaynaa inaan guursado marka ma dhigi karaa taa labaad tolo Jarmal bay noqon doontaa insha Allah way noqon doontaa adigu waan ku tala jiraa inaan guursado dad badan waan kala xiriiraa bilaa bulshada oo Jarmal Englishta qayb ahaan waan isku hadalnaa qaar baan isku xidhannahay waan isla hadalnaa insha Allah qaar badan baan imika ku jirnaa hawsha aad ma sha Allah haddii su'aashaadu weydiisid haddii aan ka jawaabo oo aan adiga ku raaco waxaan isleeyahay Canada jeclaan lahaa wadanka Canada waqooyiga America ku yaal marka sababtu maxay tahay de kulli had iyo jeer marka aad wadan joogto haddii aad jeclaatid inaad wadan kale aad u baxdid waxaad qiyaasaysaa wadankan aad ka tagaysaa wadanka aad ilaahay kaliya aad qabanaysaa maxay ku kala duwan yihiin ayaad eegaysaa marka Canada markaynu eegno wadamada haddii ilaahay kaliya dalkan aynu joogno aan ahayn waxay ka mid tahay xagga dhaqaale ahaan iyo haddii ilaahay kaliya xagga dal ahaanba dhulka ugu yara bistisare ugu wanaagsan bay ka mid tahay marka that's waa sababtaan isleeyahay haddii ilaahay kaliya wada dooratay waa taa su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay walaal horta ma guursaday ها وين قرصي ترين تلقى قرصي هذا ميد باتشوكت هاي دمرك الصوماليات ما حد كسفين لهاد دمرك الصوماليات رون ahaantii anigu waxaan belief garaysanahay inay yihiin dumar aad u qiimo leh oo aad u wanaagsan yaa waliba run ahaantii waxaan anigu belief garaysanahay inay yihiin dumarada dunida marka laga dumarada ugu wacan yihiin barnaamijsan hadday tahay xagga midabkooda hadday tahay xagga cleaninka hadday tahay xagga haddii ilaahay idinkii leeyahay socialnimada intaba wasaan ka hor sheegay dee su'aal hadii lagu weydiiyo jawaabteedu bay leedahay anigu dee horta waan nin reer laabaan oo tii ilaahay ii qoray waan ka haystaa laakiin haddii ay dhici lahaydba waxaan wadanka Australia ay noqon Australia marka sababtu maxay tahay marka sababtu waxa weeyaan
wadamada ofa greenlana gaajada ilow faa ku qoran boorarkeeda la yidhi waa dad dee nool ahaan iyo system ahaan hore u maray oo dhaqaalo fiican dee adduunka imika economy baa lagu dagaalama wadamada high economiga weeyaan oo aan xataa waxa lama dhaha xataa tahriibka iyo dadka iyo waxaas ma galaan sharci sifa sharciya ayuun baa lagu galaabay kolley su-aashaada weydiiso le haddaad gabadh gursan lahayd wadameeday baad ka gursan lahayd dee kolley waxaa jeclaa ablahayagaa reer burce oo wanaagsan ee gobolka ragga ku noole laakiin haddii waddan kalead weydiisay waddan kale noqon lahayd turkiga ka gursan lahaa waddanka turkiga qaaradda eshiya yurubba ku yaalla markaa sababta maxay tahay waxaan sababta waxa weeyaan waa waddan muslina dad muslina ku degan kolley waxaanu dhacaa kolley bartamaha dhinacna eshiya ka tirsan dhinacna yurubta ka tirsan moogta aad iyo aad marka imika xagga muslimka leegana quwadda imika ugu weyn xagga muslimka oo kale dee turkiga weeyaan moogtahay marka taas darteed baan xabad yaro wanaagsan oo reer turkiya bidayna inuu gursado moogtahay yaa markaa ma la dhihi karaa talow horta xaas ma leedahay weeru xaas ma leeyahay carruurta hooyadoodu waan raadinayay baryahanba ama reer burcaad ama reer turkiga haatee yaa marka insha allah dee anigu meel noqotaba insha allah waan hadda raadkeeda waan hayaa insha allah waxaan leeyahay meel kasta joogto dafaa caalamka joogta carruurta hooyada waa la baadhaya maxamuud muuse ismaaciil su-aal baanu ku weydiinaynaa aan dadweynaha reer burca weydiin su-aashaas waxay ku dhahaysaa haddiiba ay dhacdo waa haddii ay dhacdo inaad guursato gabadh aan soomaaliyad ahayn wadamada dunida tirada badan ee kala duwan kee jeclan lahayd inaad guursato walaal waxaan ka guursan lahaa anigu dalkan la yidhaahdo Eritrea baan guursan lahaa walaal Afrika ku yaalla sababta maxay tahay markaa sababta anigu guursan lahaa waxa weeye waxa la dumarka Eritreanku waa dumar adagoo xataa marka dalka dee la soo weeraro waa dad dee difaaca gelaya haa oo noloshii bay ka qayb qaadanayaan marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan gabadh Eritrean oo waliba muslina aan guursado haa walaal hore ma guursatay ma guursan laakiin haddiiba aan gabadh ajnabi guursan lahaa gabadh Eritrean baan ugu guursan lahaa ala tiriyad ma guursan lahaa dalka difaacada Axmed Ismaaciil Cawad Ismaaciil Cawad su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha reer burca weydiinay su'aashaas waxay ku dhahaysaa haddiiba ay dhacdo waa haddii ay dhacdo inaad guursato gabadh aan Soomaaliyad ahayn wadamada dunida kala duwan waddanka jeclaan lahayd inaad ka guursato waxaan jeclaan inaan ka guursado horta Soomaalida wax lagu doorsado nin walba dadkiisa cid ku doorsado ma leh haddii se dhacdo inay aad doorsato anigu waddanka Brazil ayaan ka guursan lahaa Brazil baan ka guursan lahaa ku yaalla koonfurta America maxay tahay markaa sababtu waxa weeye adduunka caalamka dadka ugu qurux badan waxay ku nool dumarka ugu qurux badan Brazil ba ku nool dumarka wax lagu raacaa waa qurux markaa dumarka kala duwan tolo Brazil shugteeba hanti noocee ayuu heshay qurux bay heshay quruxda anigu kulli intaan arko way noocyo badan tahay laakiin marka laga hadlo qoodh iyo qurux iyo midab intaba waa lambar 1 bay ka yihiin Brazil marka wad aragtay Soomaaliya dumar Brazilian waan arkaa aad baad mahadsantahay